daawadayaal halkan waa magaalada muqdisho waxaan joogaa beerta banaadir dadka qaar la yaaban saaxiibkii war isii cabdiraxmaan la joogaa maamulka beerta banaadir ee magaalada muqdisho runtii goobahan quruxda badan waa iga dambeeyeen xasan muuse isaaq soo dhowow ku soo dhowow beerta banaadir maasha allah beerta banaadir waa casriyeynay waxaan sameeynay background qurux badan oo suurada lagu galo ingiriiska ma u baahni bas waaye ingiriis ma u socdo aniga beerlacagtay akoonan ku shubaha halkaan lee sawir ku galaa marna saanaan dhahaa sawirka ugu dambeeyey qaabka u galay wuxuu ahaa saanu ahaa oo ahaa steelkan ani la keenay 5,000 oo qofaa laag saartay hadda beerta banaadir sawir waalan ayaan ku gali doonaa runtii si fiican qof kasta u baahan inuu sawir galo beerta banaadir waaye wax lacag ee makaa gadno iyo quruxdan barkimahan iyo waxaan kal ilaawaa kana gurigii haddii barkin la'aan ka jirto oo barkin oolin saan kana qabsaana dhehe waa ujeeddaa isteelkan saan u kala kacsan xasan toob waa labistay haddana maanta beerta banaadir maadaama u socdo meesha sawirka aan galaya waa isoo kala kiciyaan ku dhahay surwaal iyo shaati dab iyo holac aan soo qaataan ku dhahay fashion haddana waa maalmada labtaan la xiiseen waa mugtay maanta waxaa kuu fiican inaad soo qaadato jaakadii cabdidaanta ku siinaysa daawadayaal meesha aan joogno waa beerta banaadir haddii aad u baahan tahay goob qurux badan oo ku raaligelisa usoo doono beerta banaadir waa yahay meel kale inay geysan ka rabaan bulshadii banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen elektronic maanta waa ay tii ka baxeen oo higs online loo furo ah alo taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefan nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka onlineka ah adigoo weliba barta facebooka ku qorayo higsi online waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a higsi online iphone samsung galaxy samsung A10s itel ayaad ka helaysaa wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda waa dunia ay nolol kale ka jirto xasan toob oo maanta soo labistay labiska adduunka soo gashtay labiskayga maanta ma ii khasaarin saaxiibow maya maya koofiyadda aa kasoo tagay kuwa u soo gooyay isteelka aan soo gashtay iyo meelaha quruxda badan maxala nalka ya okiyaalka nalalka ayaa aad ii soo jiitay aniga abababa amazing qurux badan maasha allah war designerkan caadi ma ahane bishii jaceylkana waa lagu jiraa xisaabta ku darso waa saaxiibkiina xasan toob yah afar iyo tobanka waxaa ka dhiman maalmo beerta banaadir waaye yaa ha u malayni meel kale ha u malayni meel kale beerta banaadira ii kalkacday maanta xasan toobo waa kuu kalkacday meel shidana joogtaa dikaal aan tagay muuta daraad marka intaaba iiga sii intaa ka shidan beerta banaadir anaa ku dhow waa fadhiisa hadaal mar sugud kabaran saaxiib maantaaanaa darawno inaa alaabtaagno saanaa dhaheeno barkin la'aana ka jirta meel udhaaya aan dhahano quruxda aa u jeedid saansaana u galaa daarow lugtaan taagaa daarow fashion camal micnaha beerta banaadir waaye meesha aan joogo meeshaan quruxda badan biliis macaamiil imaaw ama ka qayb qaado ama imaaw haddii aad u baahan tahay sawiro qurux badan oo taye leh labadaa meel aad intuusna keliya maaha waa buux meelo gal aad u fara badan durdur maadaama ay tahay wax durdur ah oo meelo qurux badan ay soo gudbiso maalin kale ayaa goobahaas ka sii quruxda badan idin soo gudbinaya saaxiibkii cabdiraxmaan maamulka waxaan leenahay dad mataano ah horumarka waan qarin waayey horumar
مرك أسمسين أنا قرين واي أبو بيرتي وشد نيت قوبي وشد ما إسم الرجلو ما شاء الله بلنتي أنا وبيرت بلادي بلنتي أنا وا بيرت بلادي كامردي